Wasaarada Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa talaalka xanuunka corona ku wareejisay maamulka degmada Hobyo ee maamulka Galmudug. Dawadani ayaa ka mid ah dhammaan siyaabooyinka kala duwan loo gaarsiiyay magaalooyinka maamulada dalka si looga hortago xanuunka sii faafaya ee COVID-19. Maamulka degmada Hobyo iyo kan Galmudug ayaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ugu mahadceliyay talaalkan ay gaarsiiyeen degmada si wax badan ay ugu tarto dadka ku dhaqan gudaha degmada iyo deegaanada ku teedsan. Galmudug ka qaatay boqolshan ogaa sida ay wax uga qabatay. Haddana waxaan la soo gaaray agabkii ay soo dirtay qaybo ka mid ah. Waxaan wasiir kuxigeenka uga mahadcelinayaa isaga iyo mas-uuliyiinta soo dirtay oo ka mid ah Sanitar Cabdiqaadid oo isagu doonta iyo ku mashquulideeda xoogga saaray oo aan gaar ugu mahadcelinaa isagana. Waxaan leeyahay dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshan waa ku mahadsan yihiin. Wasaaradda Caafimaadka Federaalka way ku soo wareejiyeen Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo nagala joogo wasiir ku-xigeenkii Galmudug iyo annagoo ah guddigii maaragtay loo xilsaaray hawshan COVID-19. Qalabkan caafimaad ee ka soo degaya dekedda Hobyo gacan naga siisay. Intaas kadib xaaladda maanta Galmudug ay ku jirto oo ah xilli abaar colaad cudurkii coronavirus runtii oo asna aad u saameeyay, waxaa leenahay waa xaalad aad u adag oo u baahan maanta qof walba inuu ka qayb qaato, mas-uuliyad la iska saaro degmo iyo gobol intaba, sidii shacabka duruufaha haysta oo bisha Ramadaan ay u dheer tahay lagula tacaali lahaa. Ka wasaarad caafimaad ahaan doorkeenna caafimaadka oo ah runtii cudurkan aad u saameeyey weefkiisa labaad ee COVID-19 deegaanada Galmudug oo dhan runtii aad ayuu ugu baahay, runtiina saameyn aad u badan oo dhimasho leh ayuu ka geystay. Deegaanada maamulada dalka ayaa inta badan waxaa la gaarsiiyey talaalkan si loo xoojiyo dardargelinta howlaha wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunka faafa ee COVID-19. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City, Jawhar.